wafdigan uu hogaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo howlo la xiriira maamulada golaha deegaanka degmada Xudura oo muddo xileedkooda dhamaaday iyo xil ku wareejin gudoomiyaha cusub gobolka Bakoola kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka ayaa maanta kormeer ku tagay kaamamka barakacayaasha dhawaan ay soo degeen ee deegaano fogfog ka soo barakacay. Wasiirka iyo wafdiga la socday waxaa su'aalo la xiriira deegaanada ay ka soo barakaceen iyo xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin weydiiyeen barakacayaasha cusub oo abaarta gobolka aadka u saameysay ka soo barakacay. Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa ka sheekeeyay sida ugu suuragashay inay Xudur soo gaaraan iyo waxyaabaha ay ka filayeen. Hola abara damaayti beer wala manin ka ban todob abara dan dadin dabsaari irsaag ilaahay fuud irsaagal hawaay saas alham bay gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tolle iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose dibojisinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdullahi Haaji Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa dawladaha iyo hay'adaha gargaarka fariin u diray dabaatanta ayaa macnaha yaani madhaafas may fadaane caalamka iyo dawladda federaalka in meelun haan dirta wafdahan dirtoona leela araga dabkun ku jarana leela araga inta dad ka deersay leela deer hadii waqti dumay le deer doona deersan dadkan lahayn dhamaasho bilaaban onoon waanu nasiyana male waanu hayno male heedo samafalkana walaa inta roo kulli hadii ilaahay in sheegan in dadki meel in isku kooyo meel ku yaab hata cudur in ku dilaan lu ku yaab hataba may la raay odor badan oo may la raay shabanka kumiday ya owlaada dhamaayo haay wal yaalana male walana si aanan male dhabaatadaas ayaa gobolka Bakool haayta may rajaynay in iyo mustaqbalka faylahaado dawladda federaalka iyo dawladda goboleedka oo Koonfur Galbeed intaasba may ka jeedan intaa ka jeedan ilaahay idin shay aan anoo la meel wada heesin araga halkeen qaydoodana deersii meel kale iyo hata in deersina deersino federaal level ee caalamka deersino fadaan insha Allah atuma roogsan ilaahay idin shay atuma roogsan nolona dadku waa wala qabtan ilaahay idin shay walaagta la ka aamo aamasan la idinila marka horta farxadaas ayaa geeka ya iska ogaadanan aan dadaal ma iyo ogdeena walaan reebado ma la insha Allah isinna adee ogdeen is ogdeen ma hayso xuddur in degmada imaamuush qolay korfool ogdeen isla leey ma aha sida sheegay rabdoor iyo hoobtiga kale tuulooyinka ku kooyay walaagoon xal dhawa saarana goona ku tiita ma hayna oleeska sayfada naftii ku qaadna oleeska ku qaado joodde in isin meelitiin kanaga taana la walba meelis la kanaga maayo oleeska ma ku qaato maw maxamed xasan abdirahmaan warbaahinta qaranka magaalada xuddur